gudoomiyaha gobolka saaxil duqa magaalada berbera madaxda ka socota hay-adda UN Habitat ambasadorka iyo wafdigiisa midowga yurub iyo dhammaan marti sharafta kale oo saxaafaddu ugu horeyso waxaan idku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horeyn anigoo ka hadlaya afka wasiirka wasaaradda sharaf weyn bay tahay maantana ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo barnaamijka hordhiciisa horumarinta xeebta berbera waxaan isku dayi doonaa inaan afar kumeelood si kooban uga eego barnaamijkan horumarinta magaalada berbera ee midowga yurub loogu deeqay wuxuu ka kooban yahay intaan ogahay dhowr qaybood oo dowrkii horan ah meer cabdishakuur iyo halkan markaan joognaan wax badan ka aragnay waa beerta nasashada waa maaraynta qashinka iyo godka quruxda badan ee dhulka loo asteeyey ee halkaa laga diyaariyey waa baarkinka gaadiidka loogu talagalay inay isticmaalaan gaadiidka freesonka ama aagga ganacsiga ka caagan waa waddada batalaale oo noqon doonta waddo ganacsi yare u ka hirgalo iyo kan maanta daafurkiisa lagu taaganay oo ah berbera beach front development oo runtii waa mashruuc wax badan ka bedeli doona nadaafadda iyo badbaadada iyo isticmaalka iyo dalxiiska iyo isdhexgalka bulshadaba haddii la hayraado mashruucaas waa mashruuc wanaagsan loona baahan yahay in la handaafiyo si wada jira laguna dadaalo inuu noqdo mid guulaysta oo midho dhala oo dhammaan xeebta somalilan tusaale u noqda waayo mashruucani keliya berbera mudnaanu maahe wuxuu mudnaan u yahay dhammaan dalka jamhuuriyadda somalilan oo dhan qodobka labaad waxa weeye maxaa laga faa'iidayaa mashruucan haddana halkaa isku dayan laftiimiyo waxaa laga faa'iidayaa inuu keeno bilic iyo badbaado badeed inuu keeno iyo dadeed intaba wuxuu kor u qaadayaa isdhexgalka bulshada oo dadka reer soomaaliya waxay fursad u heli doonaan inay halkan berbera isugu yimaadaan berberana uu dhaqaalaheeda uu noqdo mid kor u kaca waxaa kaloo kobcinayaa walaalnimada iyo isjeclaanshaha ummadda iyo wadajirka dalka ayuu kor u qaadayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo aan anigu ka socdaa waxaa diyaar u tahay inay barnaamijkan ugu deeqdo awoodahooga sharci ay qaranka u qaabilsan tahay iyadoo gudanaysa ayay diyaar u tahay inay aqoon iyo caqli iyo karti iyo dadaal bay ku garab istaagto heerfulka barnaamijkan oo aynu doonayno inuu noqdo mid guulaysta awoodaha kormeer kuwa quumeeneed kuwa dabagaleed iyo kuwa horumarta qiimeynta b o q-ga sida loo dhigaba waxaanu diyaar u nahay inaanu kaga qayb qaadano barnaamijkan oonu ku horumarino barnaamijkani wuxuu qayb ka noqon doonaa danta guud ee muhiimka ah aakhirka danta guudna waxay u baahan tahay in ilaalo gaara la siiyo loo foojignaado la ilaaliyo la dhowro la hirgeliyo la wanaajiyo intaba diyaar baanu nahay haddii la hayraado waxaanu ilaalin doonaa tayada iyo geedi socodka uu balamaan barnaamijka ku socdo oo dhan waajibaadkaaga sharciya annagoo ku ekaanaynaa waxaanu doonaynaa inaanu qaranka iyo berberaba ugu adeegnaa arrintaas ugu dambayntii waxaan ku gabagabaynayaa waxaanu u baahnaa inaanu muujinno iskaashi xooggan hadday yurub iyo yuankoo inoogu deeqan yihiin barnaamijkan hadday tahay un habitat wasaaradda qorshaynta dowladda hoose ee berbera gobolka wasaaradda howlaha guud dhammaan waxaanu u baahannahay inaanu wada shaqayn ka muujinno heerka wada shaqaynada sharciga ah ee barnaamijkan uu ku taagan yahay waxaa lagama maarmaana inuu barnaamijka dardargelin badan aan siino si loogu dhammeeyo waqtiga loogu talagalay uuna noqdo barnaamij heerka ku talagalkiisu uu mid xawli u socday runtiina uu yahay ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh iyo bahda caalamiga inoogu deeqday barnaamijkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum